bismillaahi wa kafa asalaamu allaahi calaykum ardayaah meel walbood adduunyada ka joogtaan waxaanu joognaa casharkii labaad booga new concept english book firqaddiisii practice and progress innagoo ku raad joogna fulinta codsigiini ku aadan inaan muuqaal ka dhigno casharada casharkeenna ciwaankiisu maanta waxaa weeye breakfast orlanch breakfast macnihiisu waxaa weeye quraac oo ama lanch qado it was waxay okay, ahayd sunday axad bay ahayd axadda waxaan ognahay wadamada gaaladaa fasax weeye dadka aaminsan diinta krishtanka wadamada muslimiintana sida caamkaa jimcaha ayaa fasax a saytul ayaam ah walow wadamo fara badan oo hadda muslimiinta ah axadda loo bedelay maalinta nasiinada ah iyagoo muslimiin ah haddaba si kastoo ahaa tabar itwas sunday axad bay ahayd ayuu leeyahay qoraha boogu i anigu never marnaba get ub marnabo ma tooso aaly aroortii ma tooso on sundays axadaha aroortii ma tooso waxaa weeye maalmaha kale aroortii waan shaqeeyaa baa laga fahmi karaa laakiin axadaha waan jiifaa oo adigoo dhahay oo kale anigu marnabo ma tooso jimcaha aroortii y anigu sometimes mararka qaar ayuu qoruhu leeyahay stay in waxaan iska joogaa gudaha bar sariirta yacni sariirta ayaan iska joogaa waxaa ka qurux badan sariirta ayaan iska jiifaa ama aan iska aallaa until ilaa iyo waxaan sariirta iska jiifaa lench time waktiga qadada lench waa qadada time n oo waqtigii lan ay sometimes anigu marka qaar stay in bed sariirta ayaan iska jiifaa until lench time ilaa iyo وقت جا قدا last Sunday أحد دي لصور دافي I got up وحان توصي get بي كتما دي got I got up وحان توصي very late هاد دم بي حيطاي معني وحان توصي غور أد ودم بيسا معنو واسي داسي i looked out waxaan eegay banaanka ama dabadda of the window daaqadda bannaankeeda ayaan eegay ama ayaan dhugtay ama ayaan dhaguugay ama ayaan fiirshay ama ayaan damooday ama ayaan miinaha saaray ama ayaan dayay intaba waa la dhigi kara af soomaaliya waa odon i looked out of the window daaqadda banaankeeda ayaan eegay ama aan fiirshay it was dag it was wuxuu ahaa dag mugdi outside bannaanka macnei daaqadda banaankeedaaan eegay mugdi bay ahayd ama mugdi buu ahaa banaanka what a day w exclamation layaab alla waa maxay maanta waayah i thought waxaan u maleeyay it's raining again mar kale inuu roob da-aayo ayaan u qaatay waxaan fishay inuu roob mar kale da-aayo ayaan u maleeyay malahayga just then markii kadib the telephone rang تلفون كي اياه دواقي رنغو حكي ما دي رنغ رنغ مركا باستا لغا ديگا وا رنغ وا irregular verb جس دن مركا كدب دي تلفون تلفون كي اياه رنغ دواقي تلفون كي اصور دعي it was وحي اهي my aunt Lucy اي دادي لوزي بي اهي it was my aunt فادو مو دو دحاي eedaday faadumay ahayd cashirkii midkaan ka horreeyay waxaan kuu sharaxay it in loo isticmaali karo bani aadamka in loo isticmaali karo xayawaanaadka in loo isticmaali karo manoolaha shayga iyo wixii la mid ah haddaba marka la leeyahay itwos waxay ahayd my ount eedaday bay ahayd waxay xujo ku noqonaysaa dadka afka ingiriisiga odrhanaya it looma isticmaali kara bani aadan haddee dadkii luuqada lahaa baa kusoo qortay maanaha kusoo qoray buuggan marka eedaday ma xaywaan baa eedaday ma dhagax baa soo bani-aadan maan waxay ahayd eedaday luuzy eedaday abeey la dhalatay ahayd soo ma marka sidaa awgeed ito wa loo isticmaali karaa ee ma arkaysa bani aadamka xaywaan keliya looma isticmaali karo iyo shayga waay hadda waad ogtahay marka my ant losy waxay ahayd eedaday luzy waxaa telefoonka soo diray i have just arrived hadda ayaan imid by train tareenaan ku imaadday baabuurka iyo tareenka iyo bay ayaad isticmaaleysaa by train by car haddii lug aada ku timaadidna by ma dhihi kartid on food baad leedahay soomaalida qaar وحي دهان والله باي فوت ان سو غراخ خرض وين نحويا باي بابور يترندي الله استعمالها دياردنا وحا لو استعمالها حتى باي بلين دون دونتنا... ترى ان مي ان استعمالنا ان ان واي اسكو سو دو I have just arrived by train. أيان ayaan tarayanku ما aday. She said. ayay eedo tiri i'm coming waxaan u imaanayaa to see you inaan adiga ku arko but laakinse i am anigu still having weli waxaan qaadanayaa breakfast qureec ama quraac weli waan quracanayaa i said ayaan ku dhahay buu yili eedo eedoy weli waan quracanayaa what are you doing maxaad sameynaysaa she ask ayay weydiisay im having breakfast anigu waan quracanayaa i repeated ayaan ku celceliyey dear me qaaligaygiiow she sad waxay tiri do you always adigu markasta get-up sowlad ma sidaan ayaad goor dambe usoo toostaa it's one o'clock waa kowdii duurnimee

present continuous tenis tennis koowaad iyo simbol bast tennis tenniska labaad iyo ma arkayse present perfect tennis intaas ayuu qaab dhismeedkiisu u badaya mar kale ayaan ku celin doonaa dhagaystayaal haddii ilaahay uu ka raali noqdo ardayahay breakfast or lanch quraac ama qado it was sunday axad bay ahayd

daaqadda ayaan dhugtay ama aan eegay it was dag outside bannaanka mugdi ayuu ahaa what a day bor maanta waa maalintee i thought it's raining again waxaan u maleeyey inuu roob da-aayo mar kale just then markaa kadib the telehone the telephone rang telefoonka ran. ayaa soo dhacay it was my ount lozy waxaa telefoonka soo diray eedaday bay ahayd I'm coming to see you. Uh, I have just arrived by train. Hada ayan tren ka soo dagay. She said, I'm coming to see you. Waxay tiri waxaan ku imaday ku arko. But I'm still having breakfast. Lakin wali anigu waan I said, waxaan ku what are you doing? Maxaad samaynaysaa? She said, she asked, ay we di say, maxaad samaynaysaa? saabay weydiisay i'm having breakfast oan qurcanaya i repeated ayaan ku celceliyey dear me qaaligaygiiow she said do you always get upsola adigu mar walba ma sidan ayaad goor dambe usoo toostaa it's one o'clock waa kowdii dahurnimo eh ardayahay dhaa casharkeenna breakfast or lanch labaad new concept english book practice and progress haatan halkan aynoo joogo muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay ferdosa